wanaagsan dhageystayaal idilhaantiin ba ku soo dhawaada qodobada ugu door karan warka doornimo ee warbaahinta Hiraweyn. ciyaartooy aad u daayar loona diyaarinayo beledweyne si ay u matalaan gobolka iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle. ciidanka NISA iyo kuwa Mareykanka oo markaasi dilay saraakiil iyo xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo la sheegay in dib loo helay isagoo nool maalmo kadib maqnaashihiisa. xildhibaanada golaha shacabka oo ka dooday sharci ku saabsan arrimaha beeraha dalka. gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsi lagu barto farsamada gacanta. dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan letteriga yuhuud Israa'iil oo weerar ka fuliyay dalka Syria. soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. marka la doornimo wanaagsan dhegeystayaal warkii oo kooban ayaa dhegeysateen. waa duhurnimo Sabti ah, taariikhda waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 1 ee Janaayo ee sanadka 2024. wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Muusef Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. ciyaartooy da'yar ah ayaa lagu diyaarinayaa magaalada Beledweyne si ay u matalaan guud ahaan gobolka. Cabdinajiib Isxaaq Cusbaan ayaa warbixintan kasoo diyaariyay. waa koox dhalinyaro ah oo aada u da'yar, da'doodu waxay u dhexaysaa 7 jir ilaa 18 jir. waxay halkan u joogaan siday horumar ugu gaari lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta. waxay ka fursad fiican yihiin in badan oo ka mid ah asaagooda maadaama ay helaan garoomo ciyaaro heer sare ah iyo sidoo kale tababaryaal sax iyo qaladaadkooda si ay sare ugu kacdo hibadooda kubadda cagta. Al-Fajri Academic waa magaca wax soo saar ay kooxdan leedahay ama sidoo kale looga magac daray. waxay ka dhisan tahay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. saldhiggeedu inta badan waxay kooxda ku dhisan tahay qaaraan ay iska qaadaan ciyaartooyda dhexdooda. Ibraahim Cabdi Macallim iyo sidoo kale Maxamed Aamin Mursal oo ah aasaasyaasha kooxdan ayaa wax ka weydiiyey siday ugu suurto gashay in kooxda heerkan ay soo gaaraan. marka waanu Hiraweyn waanu mahadcelinaa saaka sidan uga soo qayb galeen barnaamijkan. waxaan rajaynayaa ilmahan waa xaafad waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundaweyne gaar ahaan Doosuulo. marka waxaa la Al-Fajri Academic. marka waxaan rajaynayaa ilmahan in heer degmo, heer gobol, heer qaran in matalaan rajaynayaa ilmaha. marka ilmahan maalmihii tobarka waxay sameeyaan khamiis jimco tobar sameeyaan. inta kale waa leh sabti ilaa arbaca waxaa la kala aadaa iskuulo iyo waxbarasho, goob waxbarasho la kala aadaa. marka safaran 2 maalin garoon kuleeyihiin, safaran waxbaa rajeynaa in sanadkan aadaan insha allah sanadka cusub. waxaan rajeynaa ilmaha agoob wax walba sport iyagu isfan garay wax maamul ama wax xaafad guudi xaafad wax u gada ma leh. marka ilmaha jaabkooda qarashkooda wax walba iyo ka baxsado. waxaan rajeynaa hadda in mustaqbal fiican iyo qolka ciyaartooyu mateli karo heer qaran loo qataan rajeynaa ilmaha. waxay aniga oo magacayga Maxamed Mursal Aamin, ilmaha waxay ka dhisan yihiin xaafadda Buundaweyne laanta Doonsoogle. magacooda waa Al-Fajri Academy. waqti badanaa kusoo baxay ilmahan. da'dooda waxay u dhexaysaa 12 sano jir ilaa 7 jir. maanta agab cusub ayaa meeshan loogu furayaa garoonkan. ilmaha waxaa waa ilmo mustaqbal weyn u baahan oo waxay u baahan yihiin inay mustaqbal weyn ay ka gaaraan kubadda cagta. wallaahi ilmahan waqti badanaa kusoo bixinay in isku keenno oo heerkan soo gaarsiino. maantana alxamdulilaah meeshaan inoo maraysaa heerkan soo gaarsiinay waqti badan anoog soo baxay. qaar ka mid ah dhalinyarada ayaan la dhexqaadnay muuqaal baayaha Hiraweyn, iyagana waxay inoo sheegeen inay doonayaan in heer sare ay ka gaaraan ciyaarista kubadda cagta. bismillah magacayga Cabshuur Axmed Samad, waxaan ka tirsanahay naadiga Al-Fajri Academy. waxaan jeclaa inaan kubadda heer sare gaarno. usbuucii waxaan sameynaa, todobaadkii maalin waxaan sameynaa, 2 maalin 3. waxaan jeclaa inaan hor usii socono oo heer sare gaarno kubadda cagta. bismillah magacayga waa Ayub Cali Subxan oo ka tirsan Akadeemiyada Al-Fajri. maalinkii 2 maalin 3 sameynaa, waxaan rajaynayaa kubadda cagta inaan horumar ka gaarno. waxaan meesha u imaaday inaan ku furno maaliyadda cusub sanadkan. waxaan rajaynaynaa inaan ka gaarno futbolka horumar weyn.
أدبو ماسين هي عبد النجيب ساق عثمان وفافين تور كاسي سو جيدين يا مركز النهدي أي نوع عيدا كهي أدنى بس قد يسردون كقرن كصومالية نسا يكون مريكا ك أي وحي دلين سراكيل يحمنا كتر سنكوح دال الشباب عبد أحمد حسين يا فافين تور كاسي سو جيدين يا أيضا كان بس قد يسردون كقرن كصومالية وكاشن يا عيدا مدى مريكا ك أي على شيء إن هالقلق قرشيسن أي كفولي عن قبل كشبال ضد حي كدلين حبنا كترسن أورو كال شباب وسقط جرس راكيل يسدوا كله حبنا كله هالقل كان أولو قدر حبنا كترسن أورو كال شباب يا كدا عيد ديجان كفيدو وهوس تجد مدى ما هداي قبل كشبة على ذا الحين وحن لو قدر يتدبر حبنا هذا سقط جري سراكيل يسدوا كله دجا على ميال كترسن على الشباب با وكسب بحيد ولد دفتر على كسومالي يا لو شيء جن هالقل كل قدره سد حرجوا كترسن على الشباب كواس وكله عبد الرحمن ديري وهدى الشباب قبل سنة ورد قاد مدى وقعدوا أيك جيستان قبل كشبة على ذا الحين horjooga mucaad oo isna ka tirsanaa isla qaybta weerarada al-shabaab ay ka geystaan gobolka shabeelada dhexe sidoo kale abdirisaaq muuse qaliif oo ahaa ku xigeenka madaxa sakowaadka al-shabaab ee gobolka shabeelada dhexe dhamaantood waxa lagu diray howlgalo ka dhacay deegaanka hoostaga degmada mahaday ee gobolka shabeelada dhexe sida lagu sheegay warka soo baxay dawladda Soomaaliya inta kale ay soo hartay howlgalka lagu diray ayaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen ciidamada ay wateen madaxda al-shabaab ee lagu diray howlgalka gaarka ah ee ka dhacay gobolka shabeelada dhexe saraakiisha ciidanka nabad isugu deesay doonka qaranka Soomaaliya oo kaashanay saaxiibada caalamka waxay sheegeen in sii wadi doonaan howlgalada lagu bartilmaameedsanayo goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha al-shabaab. Cabdiyare waa uu mahadsan yahay wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in dib loo helay isaga oo nool kadib maalmo la weysanaa. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka warramaya. وزيركي هوري أمنيجي مملكة جوبلان عبد الرشيد حسن عبد النور جنان أيام مانتا ديبلو هلي كدي مركي هور لوغوغو أي مغالادة نيروبي أي عاسمة دودن ككينيا تاسيو كنتي ولو الأدو حوغن جنرال يوسف حسين عثمان لو محل وحد أه وزيرك أمنيجي جوبلان أي حقي جيني سيغو نور نيروبي لغه دي عبد الرشيد جنان كدي مالمو وزيرك وركي سلالا وزير لو مال وحا وشيغي إن حد أو نبات قبو عبد الرشيد جنان سلا مركا أنا أي فافاهن كبحين دونان arrimahiis iyo xaaladda uu hadduu ku sugan yahay wali ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo laga helay cidda uu ku maqnaa balse waxa la xaqiijin xalay hoygiisa la keenay isla markaana uu haatan ku sugan yahay gurigiisa warar hore loo baahiyay ayaa waxa lagu sheegay inuu u gacan galay sirdoonka Kenya balse waxa haatan laga warsugi doonaa faahfaahintiisa maadaama la sii daayay arrinta Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa cirka isku shareertay kadib markii ehelkiisa qaar ka mid ah ay sheegeen in la dilay halka kuwa kalena ay ku warameen in la afduubtay. ياسين علي أحمد وما سنيه هاي حل دبانة قولها شعب كايا مانتيا شي كلان كودي عادقها وحانا مركاسي لهرقي واي كدو دين شرع كسابسان أرمها بيرها سيقار أكي ميكوين كاللغو بعرمي بيرها أيا لغا دو دي وحانا حل دبانة انتو دوغو بانسو جيديين انكي ميكاداسي لجوجو ما داما آن الحكمي كرين لونا أديكسودو كسامين توحيابها قرحة xildhibaan ah hadlay waxa ka mid ah xildhibaan Faayso Jeeyte iyo xildhibaan Cabdisamad waxaana ay markaas sheegeen in loo baahan yahay in sharciyagaasi dib loogu celiyo wasaaradii u soo gudbisay golaha shacabka gudoomi in anoo maxaa la yiraahdaa tixgelinaya ee hawsha ahaysid waxaan haddana rabaa inaan ku soo jeediyo xeerosaadkayga qodobka 83 faqradiisa 4 xarafka B wuxuu sheegayaa in sharci kasta oo golaha maraya addaynta miisaaniyadeed inay la socoto sharcigan lama socoto waxaan soo jeedinaynaa inuu si ka duwanayn kana fadli badnayn sharciga hadda kor laga celiyay golaha laga celiyay oo lagu celiyay maxaa la yiraahdaa sidaas haddii gudoonka wasaaraddu kala duwan yihiin waa gooni laakiin waxaan soo jeedinaynaa gudoomiye sharcigaanu ma mari karo golaha waa in akhrinta koowaad dib loogu celiyaa sababtoo ah akhrinta koowaad mabaadiida guud baa laga fiirinayaa mabaadiida guud baa waxa sheegaysaa maxaa la yiraahdaa inuusan xeerosaadka waafaqsanayn waxaa kaleeto gudoomiye rabaa inaan sheego sharci kasta oo la keenaa wuxuu baabi'inayaa sharci ka horreeyay sharcigan wuxuu baabi'inayaa shuruuc hore oo sharci 49 oo soo baxay 71 yuu baabi'inayaa sharcigu baabi'inayaana ma naqaana mana hayno waxaan jeclaan lahaa marka dambe ogolaha la keenayo inuu sharcigu baabi'inayo uu la socdo si aan ogaano maadsanta gudoomiye
beeri in gacanta shacabka dawladda la soo galiyo dawladda beeri ma baheysay horto kiimikada lagu abuuray iyo kiimikada ayaa loo keenaa war watankan kiimiko waxa ka horay kiimiko sida hore loo sheegay dhibaatooyin hore ayaa sheegay kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto kiimikan uma baahnin waxa u baahanahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo shabeelada hoose iyo shabeelada dhexe shabaab ah haysto beeraha lama tagi karo lama abuuri karo beer lama abuuro Soomaaliya waxa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadda laga keenay kiimiko waxa looga baahan yahay shimbiray oo heesa wax ay waay wax beesha baaraba ka la keenay shuruucdu loo baahan yahay waxa rabaa wax wax ay kal muhiimsan yihiin oo baahida taagan oo dan waa in la keeno laakiin kiimiko beero war beero wadanka laga ma abuuro kama baxaan liinadan iyo babay dibadda laga keenaa la cunaa cambe la keenaa yaaya la keenaa waxa la idin karaa wadanka shabaabka ha laga xoreeyadi la bilaabay in meel lagu soo ogaado gacanta dawladda la soo galiyo dhulka beeraha ka bacdi kiimiko laga hadli karaa kiimiko wadanka u baahna sharciigaasna waqtigiisa lama joogo ani waxaan dhilaa ha lagala celiyo sharciigaas inta sharci waqtigiisa la joogo maaha mahadantiin ina isdul istaagto madana wasiir kiimikooyinka oo beeraha oo bacriminta lagu sameeyo waxa u xiran 12 qofood 12 qofood oo hay'adaha amniga ay xireen markii la weydiiyey waxaan ay qabtaan iyo meesha ay u wadaan waxay cadeeyeen inay u wadeen nimanka argagixisada ah waana bacriminta waa si official ah oo muuqaal ah yaa loo xukumay nimankaas nimankaas niman si hoose loo xukumay maahan hay'adaha maxkamadaha la keenay waa la xukumay waxa ay keenayeen waa bacrimin ay ahayd kiimikooyin ay ahayd waxyaabaha laga sameeyana waa waxyaabahan beeraha lagu bacrimiyo waay waxaan rabnaa marka inaa isdul istaagto 3 su'aalood oo muhiim ah oo ah yaa baaray kiimikooyin hay'adaha amniga ma ku jiraan xildhibaan iga horreeyaan la qabaa N4.5 laga dhiga ma aha oo la yiraahdo hay'adda amniga qof soo dirso hay'adda maaliyadda qof soo dirso macnaha in sidaas laga dhiga ma qabo arintan waa arin muhiim ah waddankana khatar ku naqan karta si kale hadii loo fiiriyana faa'iido u ah in beeraha bacrimin lagu sameeyo in maaragta la abuuro waxyaabahaas oo dhan waa muhiim sidaas si la mid ahna waxay khatar ugu tahay in qarxeeda lagu sameeyo dhowr jeer dekedaha dekedda weyn ee Muqdisho laga celiyey kuwa lagu qabtay kuntunanra lagu keenay cadeynteeday wadataa yaa baaray waa muhiim gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax degay mashruuca dhismaha dugsiga lagu barto farsamada gacanta faahfaahinta warkaasi Yasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaali ayaa maanta waxa uu ka qayb galay mashruuc lagu dhagax dhigay dhismaha dugsiga farsamada gacanta waxaa sidoo kale dhagax dhiga mashruucna ku sugnaa safar xigeenka safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay ahmiyadda mashruucan u leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda u hamuu qaba barashada farsamada gacanta maanta waa fursad ayay noo tahay waxaan ugu leeyahay inaan dhagax dhigno ammaan xadig jarno jidad maanta waxaan joognaa shabay waxaan joognay bulaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragta ubadka inay ka faa'iidaysan doonaan oo isugu jiro hooygii waxbarashadii masaajidkii meeshii lagu ciyaarayay xafiisyadii muassasad dhammaystir inaan halkan maanta ka dhagax dhigno annagana guul ayay noo tahay waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheena Turkiga gaar ahaan jumciyadda Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragta aan ka wada hadalnay mar beri dhaweed mar aan Turkiga tagana aan tagay xaruntoodii aan tagay oo Ankara aan soo booqday iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan ee xiriirka dibadda ee gudoomiye kuxaanka arrimaha bulshada iyo safarkay noogu yimaadeen halkan waa runtii aan ka wada hadalnay dhulkan baaxadda leh oo badda haysto ayaa noo suura galay inaan helno asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo hadday jiraan goobo dad xirxirtay annaga waxaan ka doorbidaynaa meel bulshada loogu adeegayo meel shaqsi iska xiranayo labadaas hadday soo baxdo
ماشي بوشد اللوغو أديغا يا أولويات كاليه هدي إلهي رادو مركز التاسو قادة معايا لدن قود يا دن قارة هدي ميلي سوقي مادان مركز الدن تقود أيا أهمية داليه مركز التاس أيا نجوغنا مانتا اسقول كان عندك حد يجي إنه هدي إلى إرادو وحن رجينا هنا إنه وليس بالأوضان حلية الصوص عضو وأنا كل ما سنتين كسوق يبقى الكينا عندنا كسوق يبقى شيء إنه كذا ما علينا هنا وحن رجينا هنا إن شاء الله إن كفى إذا سدونا نوبة كسوق ماليات محايا علي مجال هذا مقدوش كم فرع دوكس سرعة فرسما لقبرته وكويري هاي هدو فرع أنا ما بدنا أما ما بجري أبا أنت بدن وحن ربنا مركب ميدن جودة وأن العق هين أيام ربنا إن هل كان كدافرنا إن شاء الله لكن وقت كذا وجاردونا لكن ما أنت دقح دقيس أيام جونا وما سنتين ولا لين تركي وحن لين هاي يدوكنا وكم ما سنتين مرلا بادي مرصدحات إسكرب ساعة جينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحوها قدوميها قبل كبنادر أوكالي دوكسي وهرية لغو برت فرسما دك أنت ولا غفرني مجال ده مقدس شو قط بدي جذها يدري ستين دي بدأ ينادي دونا حسا هاتي حمنتي عيارها. كريستيانو رونالدو ميسي ريبيري فان بيرسي بيلو روبن دروغبا Rosinski, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaká, Totti, Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres. marka kala kulan wanaagsan dhageystayaal ciyaaraha dowlad goboleed ee dalka ayaa bari dib u soo laaban doona kaasoo mudahaad ku jiray koonfur galbeed way maqayeen wayna ka maqnaan doona tartanka dowlad goboleedida sidoo kale Hirshabeelle bari garoonka ay iskeen doona si dhibca kale oo forfaid ay u qaataan todoba dhibcood ay tagi doona dowlad goboleed Hirshabeelle waxa ay bari garoonka tuulada ciyaaraha stadium Muqdisho ku balansan ciyaar xisbadeen xamarid doonta gobolka Banaadir iyo sidoo kale Jubaland oo kulan xisbadeen xamarid waxaan la dhameystiray doona wareeg gurubyada sidoo kale waxa dhawaan soo bixi doona jadwal cusub kaasi waa semifinalka tartanka iyo muddada uu socon doono iyo waqtiga uu dhici doono ee semifinalka tartankana waa la soo saari doonaa dhageystayaal ciyaaraha kale koob afrika kulamo xisbadan ayaa dhacay senegal waxay garaaceen cameroon onana iyo senmani ayaa ciyaaray sidoo kale gool ayaa lagu dhaftay xulka onana cameroon wayan halka sidoo kale cabo verde iyo mozambique ciyaar saddex gool eber ayay ku soo dhamaatay iyagana mozambique ayaana sidaasi loo garacay ama laga adkaaday guana iyo sidoo kale gambia saddex gool iyo gool waxaana dabcan ku badiyay xulka gambia maanta ciyaaraha ayaa jiri doona xitaa horyaalka ingiriiska la soo laabanaya arsenal ayaa galabta 9 saac ciyaari doonta dhigistaal waxaana ciyaar xisa badan ila ciyaari doonta crystal palace sidoo kale algeria maanta ay ciyaari doonaan caawa waxay la ciyaari doona burkina faso mauritania iyo sidoo kale angola tunisia mali ayay la ciyaari doonta ebl ka arsenal palace ayaa ugu soo horeeyay galabta 9 saac ibar benford iyo sidoo kale nathan frost way ciyaari doonaan iyagana waxaana 8 saac maqis 8 qadar 3 daqiiqo caawa laba saac ciyaari doonaan La Liga kulamo ayaa jiri doona Las Palmas ayaa ugu soo horeeyso 10 saac la ciyaaray doonta Real Vallecano Valencia Hals 2 saac ibar Atletico Bilbao Copa Asia Jordan iyo South Korea ayaa ciyaaray doona halka sidoo kale Bahrain iyo Malaysia ay ciyaaray doonaan waxyaabaha ay ugu dibadda ku celiyo studio qodobada gudaha warka doornimo ayaa soo dhigaysatay xubinta ciyaarayaana sidoo kale ka sii dambeeyay markana dibadda saraakiil ka tirsan dowladda Suuriya ayaa sheegay in ciidamada yahuuda ay duqeyn xoogan ka geysteen xaafada Mazah ee ku dhow caasimadda dalkaas ee Dimashq maanta oo sabti ah sida markaasii hadalka loo dhigay Suuriya ma sheegin qasaaraha ka dhashay weerarkan duqeynta ah cidda sida gaarka ah loogu bartilmaameedsaday iyo jawaabta ay dhankooda ka bixiyeen weerarkan xadgudubka ah ee caasimadda dalkaasi ka dhacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa daabacday qoraal kooban
oo ay ku xaqiijisay in duqeyntan markaasi lagu beegsaday mid ka mid a guryaha ku yaala deegaankan u dhow caasimada Suuriya, balse qudheedu ma sheegin ama ma soo warinba wax faahfaahin ah amaba khasaarihii ka dhashay. Milatariga Yuhuudda ayaa kordhiyey weerarada duqeynta ah ay ka geysanayaan Suuriya iyaga oo horey u beegsaday garoonka diyaaradaha ee Dimashiq. Inta badan Yuhuudda ma bixiso wax faahfaahin oo intaasi ka baxsan. warkii duurnimo aad kala socoteen warbaahinta hiiraan weyn ayaa intaa ku dhan wadajir. Duurnimadan waxaa idinku warramayey Musaf Cali Cadow iyo Shukri Bareere Maxamuud. Kaaf Cusmaan Makaranna waa u farsameynayay. Intaan warkaankii sixiga aynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga